السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليك وعن السلامي مركا لي موقال كالو عصب هبين ما وناكسن سود ودا أصحابي وحان فيلا إنا عافماد قبتان ميل والبو دنو دا فيدك تشوفتان عافماد بعدين رجينا يا فرحات بسوشي برواق عدين رجينا يا قف والبو مانت مروغة داريما يا فرحات الله هو بدلو قف والبو مانت فرحات هيستانا وأدون وحكتير لبوينا يا إلهي هاوسياج فرحات ديسا مدول بو حنون سنة يا الله عافيو كي عاف ما تقوى عاف ما تقال لها وسياد شو كي دنت إله سبحانه وتعالى قبلها هو سعيو رياض من رياض الجنة الله الله هو غدقو أنا قد الله سبحانه وتعالى قد أشد نما في الدنيا سودو وذا وحنو وذا قصة سورة البقرة هدو إله قدرو ليرقلنا وانو قدرا يا إن شاء الله ليرقلنا وانو قدرا يا قصة ناصو هرمرنا يا وحن قد ومرنا يا ليرقلنا بإذن الله الكريم oo meelo badan taaban doonto waxyaab badan ka digi doonta haddii Ilaahay qadaro ku soo dhawaada qisada qisadu waxa waaye gabadhan waxay tiri dhowr sano sanado badan ayaa la qabay waxna ma aanan dhalin ayay tiri marka dhaqaatiir badan ayaa in badan ka daba wareegsanayay qaar kood waxay ilaahayeen waxba ma qabtid waxyaabo yar yar fitamiina oo ku xanta soo kordhiya lagu siinaya qaarna waxay lahaayeen wax ma dhaleysid qaar baa iga nixinayay markay dhaqaatiirta gacanta u gasho hawshaadu wax ka xun ma lahan oo ma aragtay ay midba siduu doon uu kuula hadlo laakiin maran aad u rafaaday oon kan aad kaas aad kan aad kan aad aan ku wareeray un baan is-ilibay tiri kaalay marka maalin bani wax kugu sheegayo ilaah baa owlaada baxshee ayaga maxay ka ogyihiin haddii wax isku raaci lahaayeen haddana waa isdhihi lahaayba laakiin waxba la isku raacooye waa awalwalaysa waa fashintaasna ilaahay baa iska cid kale ma laha dabadeedna ilaahay waa soo noqday waxaan baaray uun raadshay qisaskan aniga qisad haysato kale dad ay qabsatay ama dad wax ku guuleystay ama dad owlaad ilaahay oo sii waxaas dhan ayaan baaray bay tiri dabadeedna waxaan helay faa'iidada ilaahay suuratul baqara iyo dad owlaalaan haysay oo intaasoo san owlaalaan ahaa oo markay ilaasimeen oo ilaahay u noqdeen ilaahay ubadsiiye baan ogaaday bay tiri aan helay qisa noocaasa qisooyin badan oo noocaasa dabadeedna waxaan helay aniga dadkaas maxaa iga duway yaa dadkaas aniga maxaa iga duway waan joogay oo suuratul baqara ayaan bilaabay waxaan kaloo bilaabay inaan salaatu dheer ka tukado waxaan kaloo bilaabay inaan istighfaarta laazimto inaan ku dadaalo mar walba oo afkayga aan xanta qiila waqaalada sheekooyinka caadiga aan maaragtay iska joojiyo maadaama aan ilmo haysan aan qof keligeed guriga joogto ahaa qof iska asxaab leh ayaan ahaa maalinka wax ka dambeeyay asxaabteedu waa soo yareeyey waana joojiyey waxaana u sheegay inaan wax baranayo inaan rabo inaan noloshayda wax ka bedelo in aan doonay inaan la imaanin oo markii la imaanayana la soo waco buuq iyo barbare aan u baahnayn ayaan bilaabay bay tiri dabadeedna hawsha guriga markaan haysto waan iska istikfaaranayay saliga nabigaan iska akhrisanayay maalinkii cabaaraan iska siixanay waa nasanayay habeenkiina ilaahay baan baryayo salaatuleel baan tukanayay suuraddan suuratu baqara la yidhaahna waan akhrinayay waxaaba laga yaabay inaan laba mar dhammayn jiray habeenka iyo maalinka inta ka dhexeeda maasha allah muddo markaan waday ayaan allah subxaana watacaala maaragtay dowradii ama bahashi maaragtay caadadiiba iibaan weysay caadada ugu dhici jirtay laakiin de waxba ma aanan haysan kale bil iyo waxba iga maqnaatay xoogaa waxma iska dareen wareer waxba maanu arkay ilaa sanado fara badan maaragtsaan ugu soo dhici jirtay oo aan iska joogi jiray oo waxba isbedel aan lahaa shirin anigu xanuunsanaya ma dhaktar u tegay dabadeedna waxaa laygu dhaa markii lay baaray mabruuk xaamila ayaa tahay uur 3 bilood ayaa leedahay maasha allah macnaha dee bil iyo bar markayga maqnaydo cabaa iska sii joogayo aan aniga dhan warwareersanayo waxba aanan fahansanayn laakiin uurad yeeleeba niyadda aanan ku haynin ayaan markii dambe tegay waxaana laygu dhahay 3 bilood ku dhowaad uur ah ayaad ba leedahay malaha maalintan ka qabiisay aan ba qaaday maasha allah ilaahay wuxuu fadligiisa allah subxaana wa taala iska sakow wuxuu ilaahay iiga dhigay yacni faraj alla u dhowaanshaha iyo salaatu leylka iyo suuratu lbaqra akhriskeeda marka waxaa jiran walaalo badan oo maanta ilmo aan haysan haddana dhaqaatiirta si u wareegayeen qarash ka dhammaaday dhowr qofaa jirtay tiri aan ilmo haysan oon kula teliyey ilaahayna ubad uu siiyey maasha allah wixii aada hesho
oo nimco ah dadka waa lala wadaaga lagama qarsado walaalayga qaaliga xaasid layskuma noqdo qalbigana layskama noco ma fahanteen marka waxaan idin leeyahay ha lagu dadaalo in alla la baryo in suuratul baqara la akhristo gabadhan fiiriya hubkii dhammaa wax may ka tagin istikfaari akhrisanaysay sal nabi akhrisanaysay سالي النبي وي آخرين يس استغفرت وي آخرين يس سورة البقرة وي آخرين يس سلات الليل وي دكان يس وروح أنا كتجاي ما شفتي ترى ما شاء الله أنا جويت أنا كتجاي حوق على ذا سالي استغفرت سلات الليل سورة البقرة وين وذي بيتر سورة البقرة حوق كان سهر لكن أقدر وين وذي ما شاء الله قف قدوه قاتل سوقاته هدي حسد يرتشري حسد كي وتجي ما تشري هذو تشرين يعني ماركينو حيابي يرو معرفت ما شاء الله ويتن هذا كله حكي شيء كي قصة جبر ماما لو وقف إسقابتي معناها ويل جبر إسقاب أنت عاطس السنة حبا عن لقاطير كود دالي لما كنت بقول لك إن صورت بقى لحرستان تهليش كنت في جرتي أيده بيعصب يا أبي تشرين يجوا وح كلا بقى سمين وصورت بقى لآخرنا عيا وتهليش على وطو فاي ما أنت لأن عوض أنت تسجوك لعبايو نينك هرش شغل اسمك قاعد حتى شو بدي وشو بيسعى ما أنت أنت تشوف وسك عبايو بيو كوردر سنة أيده بيعبي وأكو سفاس من ما شاء الله وحير كدب لا إلهي أود إيه أولاده سي مركا إلهي هنا وافتشيو كو أخرستا كو عافي ماذا الله سبحانه وتعالى هنا قريبو ما فهمتين ولا ليه قاليا مر والبابا هدي أن سواني نينو أو هدنا أن ينقاذني ومشكلو قفا وحوكولي هاي سورة بقرة وآخر الله وآخر الله وحاس مهر إيه دوالا قصوتي وآخر الله هاي ما أنت إني تشرتو ما بلغ باحنا حال الربا inaad iska go'aan qaadato adiga inaad go'aan qaadato raba ina adiga go'aan qaadato hadaa haa baran karto iyo hadaa bog baran karto iyo hadaa laba saxad baran karto ina baratal raba naagtaana iska qabana horta biisu gurdan waa la kala seexdano saddex saac ay hadal jooga marka alaabta jikada la dhaqaya maqluuyaa dadka dhan waa seexdana aad soo jeedo aniguna hadda seexana insha Allah saadin sheegayba عافمات كي كقريب قادنا حلو رصي حطوا ينا عبادة جدنا الله بريضه سود وهذا مركا إن هو القصة ده ماش عصير نو إكان الساعة هدو الله قدرك وده سفيد فربنا له الشيء ما شاء الله دي رجنت ده وقدرها إن شاء الله دوله قدره ولا على يالو قبل حد أنا كعدو سكوا أنا كعدو سكوا أنا عدو سكوا أنا محاكي اللي في محاكي اللي في أنا جبري جبر ولا شيء ده إن معير أقول ويسهل كاس وقشو حاكي اللي في ووحا في عنين منونا أكسنا كوربا وصاك عادي قصو الدوبتو يعني تالا أهان إسو ويدا لكن نرقلين بانكا ديها يا إلا تالي بي إهيت وما عرتال إلا تاليو لكن نرقلين بانكا ديها ياهو دواء علميين حوغا وقرحنا شيء يوم تحدنا مرسوسة ما في عنا ما كل وصل شيء شيء كونا وحي تري دوم العدل وها ترى وحي يسوع قران مسيحيو يو حيا وانا تعلسم حبان غادي حيا شراكة وحكون معي وحبان شراكة وانا ما كان مقرش بدري بكرتا مركو حبان يسوع قرية حل جاي سلا إذا قفت هسأل لي قفت مركن حل جان وحوتشو بقف كذا أم بتلفن أما قرال ee naftiga soo qaada ay iyo waxa loo joogin afara amaash lagu heeyno kasoo laga hadleen badan aniga waxaan dhihi lahaa gabdhuhu haday xaasid isku noqdaan ma fiicno wax fiican ma ahan gabar walaashaa hawsheeda haysata gurigeeda dhaqanaysa dan iyo haajaan ka lahayn aan kugu mashquuleynin adiga waxba aan kaaga baahneyn aan ku soo raadsanaynin inaad yacni saa sagaashan kuugu soo qorto soo amal la'aan maahan soo hee amal la'aan soo maahan maxaa ku camal tiray maad camal yeelatid maa shaqo yeelatid maad danahaaga iyo gurigaaga ku mashquulshid haddaa aragto qof qof ku mashquulsan waa qof tiisa iloobay waa qof hee tiisa iloobay ma fahanteen ma wanaagsana waxaa ka mid ahay erayada gabadhan iyo adeegsada waxay tiri qoftani markay soo gasho hawada hadii jawigaas ay soo gasho wax ka bedelmi waayaan waxay isu arkay inay saqiimo lahayn waxaan dareemayaa in la fahmi karo waxaan ka sheekeynayo
هذي سوق الشمال لدقية هاي أو غير شو وين غير هم بسوق الشو إيه أي ويسو بوق بربرين وحدة عيا وحيرية إن سوق اللي تان كا أيد وسوق الشو وحبدل ويا هذي دارين تو وحيسو أركيسا وحن قيمة لهنا هي ترى وحيسو أركيسا إن إني سن معركتي يعني قف لما مير سوق رايو شرف له قيمة سويستي ده بدي نمر كي ويسو واحد دنينا يجي واحد بوق عيا حيث أركيسا وحن قيمة لهين ساس أوجيت أيا كينا إني بوغضو إني حيث قرطو إني سغاشن كي سوع عايضو أنا محن ليه لها قبل يهو قف دمره قف كلو دمره إني عايضو وابكو قال دندو حمدانتو وحلا كلمانت اللي سلامو يوح اللي سخو عايو يوح مانت اللي كلا سر يما إتشران بلسي قف قف عاينا يا قف قف حسو قرايا قف قف ولاد وسلوهين وقاضية وقف نتن أه وحبا وحان أهين قفا وحبا أهين واي قفا وحبا أهين واي محا أذيق إنا تقف ميل إسكتشوغا عقدد وقاضد محا كو كلفي يا أو أن أذيق ما عدها من مدود أن كل هين دانا هاي يشؤني غايق أن سوغليني وحدنا وكالي أن لأرك إنا العدين مدود أن كلاقونين إنا حسو قرطو صدقني ما معهم شلي نكت سو حروني سميشن إن أثر كان صوب السنة سي بعد وجد مال الدقن يهاي أو راس دو تشوك تأه أيت وصو بيرتاي وأوجد لو ما قرن واي محاكي ناية محاكي ناية إنه حلسو صو قرو أما اللي سعايو أما اللي يسترى ألا لا سدن يسدن tan i tan heli meesi tan tan faa'iido mees maxaa keenaya gabadhaas waxaan iray hoos le aan kula taliyo mayay tiray waxaan rabaa faa'iido talooyin badan oo kala duwan in la siiyo anigu marna ma dhahayay tiray igu la taliyo qofka miska celiya ma dhahayo laakiin akhliya badan experience badan aan jiro qof ma inuu gooni ila sumaarta ii soo qoraan asxaabta ayaan ka rabaay hadaarad aduuda dabooli saarta marta aadeenin sheek laakiin dad qofka aqli leh waxaan ka sheekeynayo si waadaxa oo cad ay u dareemi kara si waadaxa oo cad ay u dareemi kara waa laba gabar oo nin wada qabo oo kala dambeeya oo he kala dambeeyo waaye gabadhani weyni masha Allah waa guri buuxa ilmay heysataa aad u badan gabadhan kalena waxay heysataa saddex nuug oo kaliya ay heysataa wax kale ma heysato waa gabadh ilmiyadan isku nuug yihiin ma fahanteen gabadhani markay guusanay wax dana kama yelahayn yaani ayada de waxay lagu qanacay waxa loo sheegay ha loo sheegay laakiin mareera ay mid masami iimaan ma waysan dhihin qof iska aanu diinna way iska tahay saas awgeeda qofti yarayt ayaa laga kari la yahay ayaa he laga kari la yahay waa ogtihiino qofku markuu waayo wax buuq iyo wax burbureena sida ay ii sheegto waana sax waa aray sax ah oo meesha uu soo galay xisbadda uu ka waayo wuxuu leeyahay waay maxaa qaldan halahan dhan yasma miya animali yasuya mase qoftaan adduunyan ugu fadhiisiyey kalsoonida halahan la eg maxaa waaye ayaan isleeyahay marka ma wanaagsana isku mashquulida noocaasaan waxaan arkaa camal la'aan iyo inuu qofku hool uu qabsado uu waayey gabar maxay gabar ugu mashquulaysaa maxaa kala dhexeeya ya alxamdulillah maanta qof walba ay waxa way dadka de magaalada la jooga miyi iyo xoolo isku darsan lama joogo raashin la soo adeego la isku soo adeego baadiye lama joogo ilaahay mahadiis ilaahay dad oo dhaqay waa dadka ilaahay maanta uu dhaqay waa waxba la iska yaraystaa waa la kala noolaan karaa qol walba meqol walba meeshii iskaga nooshahay wax isku mashquulaayo ma badna laakiin sababta la isugu mashquulaayo maxay tahay gabadhu bana waxaan dhihi lahaa waqtigaaga ku bixinin qiila waqaala saanaa tahay qofkii aad ka fakan weydo oo maanta yacni adiga aad ka fakan weyso dacweedaduu leeyahay laakiin maadaama wax ay ku eg yihiin message la isu soo qoro ama wax la isku soo diro ama cod la isu soo diro ay yihiin dameer iyo labadiisa dhageed daymaa iga deeqdaa ku filan qalaas waayo qofkani wanaag kuma soo raadsanayo wanaag kuma soo diray message wanaag kuma soo duubayo cod inuu ku caayo
wuxuu rabaa inaa la caytanto inaad la qaadqaado inuu meeshuu tagay iyo meexun qaxun ku taajiyo maya shalay awooddii ilaah ku siiyey ood uga adkaysato waad leedahay ma fahantay gabar walbana saasaan kula talinaya oo afaara noocan ay soo galaan shalay awoodda ilaahay ku siiyo qofkan inuu jiriyo inuu soo jirinba kalama aadan jeclaysan oo kalama aadan aqoonin reerkaaga gurigaagad ku mashquulsan tahay in maanta marka comment message lagu soo qoro ee lagu soo diri lagula saanaata kanataha lagu dhaho waxay la mid tahay oo qofkaasi kaa rabaa meeshuu joogo inuu ku joojiyo meeshuu joogo inuu ku joojiyo sa u soo qor iyadaa ku daaleysa saanayba tiri way igu daashay tare way igu daashay isbuuc kasta iisoo qori jirtaa wel maalin dhaaf iisoo qori jirtay hadda waxaa laga yaaba bishmarna iisoo qorto markaana way dhaafi doontaa way is ceebsanaysaa inaan wax dan kale la aragay u jeedaa marka inay gabdho cadow isku noqdaan waa qalad inay wax isu quuri waayaan waa qalad in maaragtay maanta dad dhaqan oo ilaahay kala dhaqay wax la isku quuri waayo duqonimo aan u arka aniga duqonimo iyo dulnimo iyo inuu qofkaasi qof natin oo waxba ahayn uu yahay ayaanu arkaa maba u haynaba jaanis iyo waqti aan dadkaas ku bixinno ama aan ku mashquulno teena ka badin la'nahay teena ayaa ka badin la'nahayba teeniiba iyadoo geesaha ka banaano in lasii nadiifsho lasii wado u baahanaa waqti umarba naga dhacaa marka alxamdulilah ilaahay mahadas kale dadka qaar ilaahay iimaankaas qaaligaa siiyey oo wuxuuda u muujiya mahadda iskale marka walaalahayga qaaliga xaasidnimadu ma fiicna xaasidnimada laiska daayay xaasid laaya aflaxaa la dhahay xaasid laaya aflax qof xaasida ma aflaxo ma liibaano meeshuu rabo ma gaaro hadafkuu rabo ma gaaro meeshuu rabana ma tago mafuguu xaasid yahay xaasidnimada haliska daayo dumaro xaasidnimada haliska daayo maanta waxaa dhacaya 40% dumarka waxay kuleeyihiin maaragtay kaalin weyn kuleeyi inay dadka isku diraan inay wax jaajuusaan inay dhibaato soo maleegaan inay qaf qarash ku baxshaan waxyaabo fara badan sirxirkiyo u gooni ah balaayadoo dhan u gooni ah ilaah naga sharbixiyo walaalayga qaaliga habeer waa maqlidin qisa aan isoo gudbinayay gabar ninka iyada qabay xalaasha ku qabay wixii ilaahay waajibka u saaray u diiday naag inuu guursadana u diiday balaayadii khaniisintay cunayeen siisay ee asaga dhammaasi kala noqday waa xaasidnimo xaasidnimada intaas heerka la eg ma qof wax la qaybsanaysay u daynaysa waa maya uma daynayso marka ilaahay subxaanah watacaala xaqahana tuso iimaankana allaha nagu sugo soo dhawaada habeennimo wanaagsan like shared commentiga waa xaggiina ma ahayn yacni waxa la iga bartan waxaan ka hadla maysanahayn mana jeclayn mid inaan ka hadlo laakiin qof markuu wax kula soo wadaago uu kugu soo celceeyo weliba uu ku yidhaahdo maxaa in la iyo talaya aada u diidaysa adiga oo ku dhaho tan oo kale waa caadi si fican ula soo taliya kasbiirinsigiina waxaad kula talin lahaydeen qof la juqeynayo 90 saas loo juqeynayo la rabo meesha qofkaas tagay inuu la istaago la rabo isagoon iscelinayo shaydaan iyo naf la xariirto lasoo taliya biidnillahi alkariim soo dhawaada habeenimo wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu